munaasabada soo jirtay soo dhaweyn iyo taageero loo muujinayo musharaxa madaxweynaha Puntland ee sanadka 2019ka Farax Cali Shiraa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Wariyaha ayaga Maxamed Cabdicasiis ayaa warbixintaasi Gaalkacyo inooga soo diray. Kulan ay isugu yimaadeen dhalinyarada gobolka Mudug ayaa waxa ay ku taageereen musharax Farax Cali Shiraa oo u tartamaya xilka madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaana kulankan ka soo qayb galay qaar ka mid ah waxgarad magaalada Gaalkacyo, Nabadoono, ururada dhalinyarada gobolka Mudug iyo qaar ka tirsan bulshada Gaalkacyo. Kulankan ayaa sidoo kale mudan Farax Cali Shiraa ayaa wuxuu u ballan qaaday in dhalinyarada dibadiska garoonka Cawaale Stadium ugu deeq doono lacag uga qayb qaato ismiisa. Dhammaan dadkii kulankan ka soo qayb galay ayaa codkooda ku taageeray Farax Cali Shiraa, waxaana hadalladooda ka mid ah: muwaadida aan u dhignay xafladan haday aan meesha ka cadeeyo waxa weeye muwaadidu ay tahay soo dhaweynta taageerista xafladda musharax Farax Cali Shiraa oo ciwaankeedu yahay run iyo rajo. Rahaantiina musharaxu ma aha mid hadda inagu cusub, waa musharax la garoobeeyey soona shaqeeyey muddo 5 sano ah. Mira Farax Cali Shiraa wuxuu ahaa wasiirkii maaliyadda ee Puntland 5 sano oo dowladdii Cabdiramaan Farax leh tiimka uu ka mid ahaa musharaxa ugu fadhiisiyey siyaasaddii dhaqaalaha ee Puntland. Lagu mahadnaqay dhalinyaradii halkan joogtay. Rahaantiina musharaxa waxaan u muujinaynaa inaan u nahay darbihii uu ku duuri lahaa haddaan nahay dhalinyarada gobolka Mudug iyo kasabagalayaasha odayaasha oo doonada halkan fadhiya. Marka waxaa la rabaa ninkaa waa inoo imaanaya dhalinyaro, odayaal, hooyooyin, arday, dhammaanteed inaynu soo dhaweyno. Weliba wuxuu safarkiisa ka soo bilaabi doonaa meesha ugu dambeysa degmadii dhinaca loo xigtay oo la oran jiray Saaxo. Jaldoga buu soo marayaa, Bursaalax buu marayaa, Xaggaan buu marayaa, qaar ina ka mid a ilaa Haylaanka aanu raacaynaa iyo meesha ugu dambeysa ee ah Cawlo iyo Xaggaas. Marka waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa, waa dalkiisii, waa gobolkiisii labaad. Welcome back. Dhalinyaradana waxay leeyihiin maanta garoonka ay ka leeyihiin magaalada ku leeyihiin oo garoonka Cawaale ah oo ay doonayaan inuu noqdo garoon caalami ah oo habkii caalamiga ah oo roogii leh oo habeenkii maalinta lagu ciyaari karo bay rajo ka qabaan. Iyadana inaad taageeradeeda iyo dhinac ka siisid oo la taageertid oo waxqabadkaaga ugu horreeyey oo wax ka qabad inaad noqoto waxa weeye haddaad wax u qabatid wax u qabatay waa dhalinyaradaadii. Aad u shaqeyn jirto shalayna aad maaliyadda iyo wasiirada u ahayd, maantana aad madaxweynaha inaad noqotay rajadu ay ka muuqato. Waxaan ku leenahay waa madaxweyne baan ku leenahay, ku soo dhowow baan ku leenahay, siyaasadda ku soo dhowow. Annagana haddaan nahay guddiga Cawaale Stadium waxaanu kaa rajeynaynaa inaad noo timaadid, aad aragtid markaad magaalada soo gartid sidaan hawsha u. Waxaan u rajeynaynaa haddii aan nahay bahda weyn ee gobolka Mudug, gaar ahaan dhalinyarada sportska, anigoo magacooda ku hadlaya, waxaan leeyahay Farax Cali Shiraa musharax waxay ka bilaabanaysaa run iyo rajo. Maalinta aad ka qayb qaadatid garoonka iska wax u qabso ee ka socda magaalada Gaalkacyo ee Cawaale Stadium, maalintaa wixii aan ka aragno ayay kelmaddaada run iyo rajo ka run sheegaysaa. Marka waxaan arkaynaa waa taageersanahay Farax Cali Shiraa, waxaana leenahay soo dhawow. Muhiima waxa weeye waxaynu nahay haddaynu nahay gobolka Mudug dhalinyaradiisii oo ugu badan dhalinyaradiisii, maadaama ay nahay bulshada maanta Soomaaliya ku nool ay ugu badan yihiin dhalinyaradu, waxaanu taageero buuxda u haynaa oo kaliya laaba annagoo eegayna waxqabadkiisii, annagoo eegayna duruufaha xaaladda Puntland ku jirto, annagoo eegayna in loo baahan yahay aqoonyahan, annagoo eegayna in loo baahan yahay siyaasi dhab ah. Waxaynu taageersanahay, si mugle u taageersanahay musharax Farax Cali Shiraa. Anagu haddaan nahay dhalinyarada gobolka Mudug, haddaan nahay gabdhihii ka shaqeeyay weliba in garoonka Cawaale aanu hormarino oo nisno oo hori habeenba u taagneen, waxaan ku leenahay musharax waan ku garab taagan nahay. Adigana waxaan kaa codsanaynaa inaad nagala qayb qaadatid dhismaha garoonka Cawaale hiliyahooba. Waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto musharaxiinta u sharaxan Puntland dhammaan. Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Mudug kana tirsan guddiga garoonka Cawaale, fariin baan u direynaa. Waxaan ka shaqeynaynaa dhismaha garoonka Cawaale oo baaxad weyn. Dhammaan musharaxiinta waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan dhismaha garoonka Cawaale. Kulligood waa noo simayeen, garba siman baan ku soo dhameynaynaa.
maanta waxaan halkaas u taaganahay musharax Faarax Cali Shire oo ah musharaxiinta Puntland musharaxan waa soo dhaweynaynaa waana kala shaqeynaynaa miisaankiisana garoonka cawaalan ka fiirsanaynaa kuna eegi doonaa hadaan lagmo Axmed Cabdi Asiis Farsame Soomaali Cable TV Galkacyo